wararka aynu ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolo sida aynu la socono waayihii dambaba dagaal xoogan ay agagaarkeeda ku dhixmarayeen ciidamada Soomaaliland iyo kuwa deegaanadaasi ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah simada dhaqanka halkaas ku sugan ay ku wajahan yihiin magaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho wararka waayihii dambeeyay soo baxayay ayaa sheegayay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay martiqaad u sameysay inta badan amaba qaybo ka mid ah garaadada iyo dhaqanka ku sugan magaalada Laascaanood ee ayaga hadda uu ka go'o go'aanka iyo masiirka dadka ku nool deegaanadaasi SSC isimada ayaa waxaa la sheegay in ay ka qayb galayaan gobosha ay dawladda federaalka Soomaaliya u fidisay markii labaad balse markani aqbalay sida ay wararku sheegayaan mar hore ayay dawladda Soomaaliya gogol u fidisay garaadada iyo isimada ku sugan Laascaanood iyadoo dawladdu doonaysay in ay kala hadasho arrimo la xiriira colaadda xoogan ee ka aloosan magaalada Laascaanood markani ayaa la sheegay oo markii labaad in ay aqbaleen waxana dawladda ay kala hadlayaan arrimaha masiiriga ah ee SSC isimada dhaqanka dhinaca SSC ee loo xulay in ayagu ay martiqaadkaasi tagaan dawladda federaalka Soomaaliya ay kala soo hadlaan arrimaha SSC ayaa waxa ay tir ahaan yihiin shan garaad ama shan dhaqan magacyadoodan ay kala yihiin lambar 1 garaad jaamac garaad Ismaaciil lambar 2 garaad Cabdi Rasaaq garaad Soofe lambar 3 garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed lambar 4 Sultan Mustafa Maxamuud Owseed iyo lambar 5 ugaas maxamuud ugaas abdullahi shan taasi dawadayaal oo sawirkooda halkan idin ka muuqanayo ayaa la sheegay in ay ku wajahan yihiin magaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho halkaasii oo ay kula soo kulmayaan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta magaalada caasimada ku sugan waxaana ay kala soo hadlayaan masiirka deegaanada SSC iyo sidii xal looga gaari lahaa colaadda xoogan ee ka aloosan magaalada Laascaanood oo marar kala duwan ay ku dagaalameen ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanada SSC sidoo kale simada SSC khaatumo ayaa waxa ay dhameystireen xubnaha baarlamaanka SSC khaatumo oo tiradoodu ay tahay 45 xubnood kuwaasi oo lagu dhawaaqayo maalmo kadib sida ay inoo sheegeen isla markaasina laga doonayo in ay dardar geliyaan hawlaha dhameystirka halganka Laascaanood oo ay bilaabeen gudiga 33 xubnood ka kooban ee ayagu ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Soolo isimada dhaqanka ayaa marar kala duwan la soo hadal qaadaya toddobaadyadii u dambeeyay in ay ku wajahan yihiin magaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxaana horay u dhacday martiqaad ay dawladda dhexe u fidisay in ay isimada dhaqanka ee dhinaca SSC ay ka cagajiideen balse markani ay aqbaleen lama yaqaano waxa lagu qanciyay laakiin wada tashiyo maalmihii la soo dhaafay toddobaadyadii u dambeeyay ka soconayay Laascaanood iyo Garowe ayaa la ino xaqiijiyay in shan taasi dhaqan ay loo xulay in ay u baxaan dhinacaasi iyo magaalada caasimada ee Muqdisho waxa garaadada aan ku jirin garaadka ugu sarreeya dhinaca dhaqanka ee deegaanada SSC garaad jaamac garaad Cali oo ah asagu ninka ugu sarreeya markay noqoto dhinaca dhaqanka waxaana xaqiiqa ah in badan oo ka mid ah dhaqanka iyo isimada garaadada iyo ugaasyada ama guud ahaan haday dhahanno qaybaha dhaqanka looga tagay magaalada Laascaanood oo hawlihii halkaasii yaalay ay ayagu sii wada hayaan iyadoo in ognahayn colaad xoogan ay ka jirto Laascaanood iyo agagaarkeeda oo waayihii dambaba ay ku dagaalamayaan ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka wixii waray daawadayaal arrimahaasi ka soo kordha wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan hadduu Alla idmo gudiga amniga iyo siyaasadda deegaanada SSC fadhigooda xarunta koowaad ee magaalada Laascaanood shir jiraa ay ku qabtay ayaa taageero muujiyay doorashada golaha deegaanka dawladda goboleedka Puntland oo maalinimadii shalay ahayd doorasho qof iyo cod ah ku qabtay 3 degmo oo ka tirsan gobolada maamulka Puntland gudoomiyaha gudiga amniga iyo siyaasadda deegaanada SSC maxamed salaad oo uu weheliyo sheekul beledka magaalada Laascaanood sheekh aadan weli iyo xubno kale oo ka tirsan gudiga 33 ah ayaa dhammaantood waxay tahniyad iyo bogaadin u direen dawladda goboleedka Puntland uguna hambalyeeyeen dawladda goboleedka Puntland oo ku guuleystay dhaqangelinta doorasho xor iyo xalaal ah taas oo ay baahi weyn u qabeen shacabka Soomaaliyeed iyadoo ay doorasho noocan ugu dambeysay Soomaaliya muddo ku dhow 6 sano halkan waa xafiiska guddiga ay ka talinta
مر لبعض وحان وحسد مدن شعب كسوماليات مدافري كنتم سنضوضة إن أنا يلين واحد دور شاع محمد شعلة هاي إن النقطة ميد كوداي شلة ولما بأمد الصوماليات أرسد إن أي جاران هر عيدت كصوت دورتن مدحدودا دور شقف في عضة سلاس بان مرتينينا وحنولا نمرك على همبليو همبليو غير بنتلان هي الدولة دودا بقى نمد الصومالي ذا كلنا وحنو كبرينا إن الطلبة ذا غير بنتلان قادن أي مدلم إذا قادن أو جمهورية ذا الصومالي أردن دور شقف في عضة أي كهير كشو سيدا وقول لك صعب هذا شخصاً وضعه مامل كبنت لان ايه تاغيرو ايه قربستاق حوغ لسي ايه دنك غير سيسي حيلي اي وير الكسو قادين السمال لان او دو قيمو ايه دغالو تو سكو افيسي قيبو كمبدا شعبك اسسي